kulanti wacanuo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastaoo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenni faakidaada waxaana daawadayaal xubinteenna maanta aan ku faaqidi doonaa hadduu rabbi idmo saciid cabdulaahi deni oo magaalada garowe ku martiqaaday madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee dalkaasi soomaaliya si uu uga qayb qaato ololaha ka dhanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya kadib markii aysafgaran waayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuuda dhanka kale gobolka hiiraan ayaa laga soo sheegayaa dagaalo xoogan oo kooxda al-shabaab lagu cidhibtirayo xilli uu jiro dagaalo xoogan oo ka dhana oo lagu qadiy guud ahaanba kooxda al-shabaab iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya uu sheegay in labada bilood ee soo socota uu ka xaaluufin doono kooxda al-shabaab labada maamul goboleed waa hirshabeelle iyo galmudug waxaa kaloon daawadayaal ku soo qaadan doonaan barnaamijkeenna diradda ku saari doonaa wasiirka gaashaandhiga oo gaadhay dalkaasi ethoobiya si looga caawiyo dhanka hubka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka howlgalaa dalkaasi soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho iyo nawaaxigeeda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo kusoo wajahan magaalada nairobi iyada oo dadka kunol xaafada islii ay u diyaar garoobayaan soo dhoweyntiisa gaar ahaan markii la gaadho bisha janauari ee foodaynagu soo hayso iyadoo halkaasi la rajaynayo inuu ka bilaabo kulamo xoogan oou la yeelan doono ganacsatada siyaasiyiinta iyo weliba haqiibaha kala duwan ee bulshada soomaalida ku dhaqan dalkaasi kenya waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeenna aan diirada ku saari doonna hadduu rabbi idmo qodobo kale oo ku saabsan magaalada muqdisho oo laga soo sheegayo xaaladeeda amni iyo guud ahaanba dalkaasi soomaaliya barnaamijka waxaa ala ila falanqeeya saaxiibkay gooni oo ah falanqeeya kasoo jeeda dalkaasi soomaaliya gaar ahaanna ku xeeldheer arrimaha koonfurta dalkaasi soomaaliya waxaana daawadayaal barnaamijka aan idinka rajaynaynaa inaad saaxiibadiina la wadaagtaan oo aad sii sheer garaysaan hadduu rabbi idmo waxaan ugu horreyn kusoo qaadan doonaa qodobkeena ugu horreeya oo ah kulanka dhex mari doona iyo soo dhaweynta cabdicasiis lafta gareen logu sameynayo magaalada garowe iyo arrimaha ka dhanka dowladda federaalka ee soomaliya goni n horta faragodo waa mahadsan tahay n cabdilcasiis lafta gareen wuxuu ku kacsan yahay dowladda federaalk soomaaliya wuxuuna ii sheeg sameynayaa dhibaato aada u fara badan waa tii n saciid cabdillaahi deni magaalada muqdisho gaaray oo xasan maxamed afgaran waayeen n waxyaabaha oo xasan maxamud kala hadlayay saciid danin waxaa ka mid ahaa in lafta gareen iyo dowladdiisa faraha laga qaado taasna n way socon weysay marka lafta gareni hadda waxay sameysanaha isbahaysi iyo saciid cabdullaahi deni ay kaga soo hor jeedaan dowladda federaalk soomaaliya taasoo la samayn doono en mooshino sdeg degah si looga hor tago n sida go-aanada xashan maxamuud uu diiday si loogu qasbo in macnaha n ay sameeyaan mooshino waxayna xiriir la sameynayaan xildhibaanada baarlamanka federaalk soomaliya ugu jiro puntland iyo nimanka la yirahdo koonfur galbeed marka waxay sameynayaan mooshino oo ugu horeeya mooshinka sacdiyo samatar oo ku xiga ninka layhahdo re-isua isaaraha soomaaliya xamse bare iyo ra kaloo fara badan oo mooshin laga diyaarinaya waxaysan u soconin aysan mooshin ka diyaarinayn ninkii la yihahdo ishe gudoomiyaha baarlamaanka ada madoobe ma rabaan waxayna kale usoconin abshiro ninkii layihahdo ay arkaan saaxiib wanaagsan oo asagana gudomiy kuxeenka labaad baarlamaanka uma socdaan laakiin waxay u socdaan xamse bare iyo sacdii sametar labadaas qofoodo ay aad micnaha u danaynaya in xilka laga qaado waxay kale rabaan shuus kale ina kufuraan baarlamaanka xataa waxay leyihiin madaxweynaha soomaaliya ayaan mooshin ka wadnaanafdikiisa moosinta ayaan ka wadnaa wax badanoon kufashilmay marka maamul goboleedyadu waa daniystayaal maxaa cbdillah farmaajonaata shan sanolasoo dhaafay ay la dagaalsanaayeen haddana dowladan cusubna ay la dagaalsan yihiin waxay heshiis layihiinna ma jiraan gaar ahaansayid cabdullaahi deni dowla walbo timaado inuu cunaha ku dheg ayuu jecelyaha marka waxaawaay soomaaliya dhibaato fara badan ayaa mecnaha ka jirto ay ka midyihiinmaamulgo waxaa ficnaan laheed in maamulgoboleed dhan la joojiyo wax walbana la hoosgeeyo dowladda federaalk soomaaliya si dhibaatada loogu baxo maamul-goboleedyada booskoodana la magacaabo governeska dadka loo yaqaano gobolada mnaha maamul goboleedya loo sameeyo oo macnaha governor bis loogu sameeyo taas ayay ku fiicnaan leheed oo gobrtooro gobol la sameeyo meeshii laga sameyn lahaa isheek madaxweyne marka madaxweyneyaashan faraha badan dhi dhib ay keeney farogodow halkaasna isbahaysigaas ayaa ka jiro aa arki doonaa warar keena dambe wixi ka soo baxo waxaa jira daawadayaal in uh, madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni uu dhowaan kula kulmay villa soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkee soomaaliya uuna ka codsaday laba qodob oo ah in taliyaha guud iyo ciidamada -e xoogga dalka soomaaliyeed oo la rabo in la siiyo beesha uu kasoo jeedo ama -ba beesha daaroodkood ahaan inay u qaadato in uu doonayo in lagala tashado ouu isagu soo magacaabo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed وحونا مدحوينها الجمهورية الفدرالية الصومالية حسن الشيخ محمود وقرنفك كل رفتي قطب كاسي يو قطب آه إن قاد كقيمة دا دل كاسي كين يال لقاسي يو لقالها فرحة بضن إيه كسو إيه إن قيب أهان لقاسي يو قد باع رين تاسي وحان مر لباد وحكا ويدين إيه ساحيب كي يقوري أرتا إن سوي كم دهد إن وصوب بنكتي لبدا نوالس كفاه مواي دعين حسن محمد وكد دي إن لو قف كلا مقعابا أما الله n maamulka oofur galbeed faraha kala bax ama la dhaho qaadka kenya ka imaanayo bercentage iga sii macnaha qaadkaas kenya ka imaana magaao muqdisho kusoo dagaa dowladda soomaliyana canshuurto maamul goboleedyadana wax ka qusaya ma laha qaad kale wuu tagaa utpuntland iyo meel kale wuu tagaa puntland ana canshuurto dowladda soomaaliyan xisaab celin looma sameeyo marka saciid cabdillahi den waa nin hungurigiis wax ka weyn isticmaalaya hungurigan wax ka weyn hadii wax ka weyn oo macnaha aan loogu talagelin haddii la gelin wuu dilaaca marka saciid cabdillaahi dani hungurigiisa aada u balaaran yahay siyaasada soomaaliyana waa ka madowyahay wax badanaa lagu dhaliilaa wuxuuna rabaa n dantiisa wix ku jira in la samey hadii lasamey waayen waa xanaaqa n sciid cabdullahi dani had ka hore magaada nairobia kula kulmay nin furfuran oo farxad badan oo qosol badan maba ahaba aymarka meel aroos oo nin wasiir isheeg lagu magacaabo sera jubbaland ka ah wasiir ayaa gabadhiisa la guursanay asagana dadki lagu casumo kamid aha asaga iyo aadan bare iyo re kaloo fara badan iyo nadiif jaamacyomarka meeshaasa isku aragna magaalada nairobi ma aha nin firfircoon ama nin sheeka badan nin sidiisaba u canaysan waa marka nin afar laaad sac iska canaysan maamul looma dhiibi karo saiid cabdillaahi deni wuxuu ka maran yahay xagga siyaasaddan uu ka aradan yahay wuxuu kaloo ka aradan yahay xagga isdhexgalka bulshada iyo furfurnaanta waa nin xanaaq afar laad saac ku jiro hadda waxay isdagaaleen ururka aranjan o ka tirsanaa oo asaga meesha geeyey dhaqaalaha ku bixiyay waa isdagaaleen maxaa cbdullahi farmaajo shan sana oge dagaal ka dhexeeyey iyo waxaba ku hadli jiray waxay kale is dagaaleen xasshi maxamuud hada jogo waa isdagaalsihiin axmed sabereya asagao isma arki karaan marka ninkaan ninkii la yirado kii jubbaland oo ay saaxiiba ahaayeen oo intaas la soo halgamaayeen axmed madobe isma arki karaan hadda oo mar hore isugu dambesay argooda iyo xiriirkooda way kala tageen marka ninkaan meel u socda lama yaqaani qof heshiis la yahayn malahan meel asaga oo la ogey inuu u socdaa farogodow waad mahadsan tahay dhanka kale daawadayaal e sida aada la socotaanba waxaa jira in kooxda al-shabaab lagu hayo dagaalo xoogan oo in dhawaalaba ka socday e gobolka e shabeellada dhexe iyo weliba qeybo ka tirsan gobolka galgaduud haddaba xaggey wax mareen inkastoo dagaal uu ka dhacay gobolka hiiran oo dhawaanba laga xoreeyey kooxaha al-shabaab nfargodow horta n deegaanadii horta dagaaladu ay ka dhaceen waxaa ugu daran meesha la yiraahdo n admibal iyo meelaha ku dhowdhow maadaama xarun aada u weyn u heyd dadkii shabaabkii faraha badnaay ee meedadka ahaa ee meesha lagu aasaayay ee waxay uu aaseen labaatan labaatan iyo soddon soddon ugu aaseen meesha ugu daran oo ciidamadu ay la dhibaatoodeen ay dadkii ku duugi la-yihiin waa meesha la yidraha aadanyabal iyo dulaedkeeda ilaa i labaatan kilomiteroo iskuweero aadanyabal kuu dhow dhow waxay ku duugeen meedaedka ugu badnaa

ama lug ka dhaawacmo ama lug ka go-anta waa isku darayaan a dhammaystirayan marka nimankaas niman isxaanle ma aha meesaa ugu daran laakiin saaka dagaal wuxuu ka dhacay beerxan meesha lagu magacaabo beladweyne hoos tagto dagaal aada culusaa ka dhacay qaraxyo iyo weerar ayay ku bilaabeen ugu dambeyntin ciidamada gorgor ayaa gurmud u sameeyey nimanka layihahda macawisledo halkaas ku sugnaa dagaal aada u qaraar o laba saacadood iyo bar socday e halkaas ka dhacay mar dhow ayaanao soo dhamaada dagaalkaasi ururka al-shabaabna jab aad u weyn ayaa sheeglogu geystay meeshaas meedadkooda aad u fara badana degaanka beerxaan iyo duleedkooda sii macnaa sii daadsan yahay waxaa kaloo ka dhacday markay dagaala ka baxeen kabacdi meedad kale oo in ayga dileen loo malaynaya ahjidka lagu arkay ila mogtaha markai dagaal lagu jiray qofki marka xabaddi ku dhacdo xabaddi markay dhamaad kadib oo meedadki laga gudbay o meedad kaleo meesha yaal la arkay markii lasii daba galay meedad kaloo meel yal loo tegay madhamaystireen mayagaas si toos u dilay lama yaqaan o ayay ka tirsan marka shabaabka niman isxaan leh ma ahan ummadda soomalilen dhibaato ayay ku hayaan meeshaasna jab weyna ka soo gaaray ugu yaraan ilaa konton sdagaalamo oo shabaab ah ayaa meesas ku dhammaaday kuwa isarxiyey iyo kuwa dagaalka galay waxaana dhabar jibiyey ciidamada gorgor oo aada u tababaran ayaa ogaay in halkan xogta sii helay ayaa dhabar jibiyay nimankan saas ayna ku dhammaadeen marka shabaabka waa loogu talagalay waxay leeyihiin ha lagu dhameeya dagaalada saraakiishuna waataa sheegnay inay baxsadaan a rabaan oo wadanka ay ka baaaanfaragodo waxaa jirta ninka lagu magacaabo goniyo aad iyo aa baan uga xunahay waxaa jira arin ah in magaalada nairobi lagu soo dhaweynayo ninka lagu magacaabo mxaa cbdullahi farmaajo oo weliba garoonka ay dad badan kusoo dhaweynayaan oo soomaaliyeed arrintaasi maxaad warkaysaa iyada maxaa cabdillaahi farmaajo ee gurigaalloo dhisaawati la dhehaya magaalada muqdisho gurigaas woo fashilmay turkiga oo tegey si kaleo isku farsameeyey halkaasuu ku sugan yahay janaary ayuu wuxuu bilaabin rabaa inuu yimaado magaalada nairobi markuu yimaadana guri ayaa loo diyaariyay oo ganacsato soomaaliyeed oo taageersan asaga ee guri uu diyaariyay waliba xaafadaha qaaliga ah xaafadda magacay taaha lama sheegin laakiin xaafadaha qaaliga ah oo aan islii ahayn ayaa guri looga diyaariyey n kumanaan kun oo qofoodo soo dhaweeyena waa loo diyaariyay maxaa cbd llahi farmaajo oo ilaa eelaboork ilaa magaalada gudaheda isu maa xiri doono marka maxaa cabd llahi farmaajo taageero fara badan maadaama uu leeyahay wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada nairobi january markii la gaaro xisbi cusub ayaanu ku dhawaaqin rabaa sidaan wararkeen hore ku sheegnay waxaa kale oo sheeg halkaas jiro n halkan wuxuu ka bilaabin rabaa campain maadaama marka xashi maxamud tripcor oo ka guuleysan jiray oo maxaa cbd llahi farmaajo madaxweyneha noqonaya kambeynkiisa iyo ololihiisa halkaa o ka bilaabay nairobi markaas wuxuu usii gudbay magaalada muqdisho saddex bilood biso kusugnaa markii muqdisho asaga la dooranay inta ka horeysana hal sanaiyo barna halkan ku sugnaayo manaa kambaynkasamayn jir ololihiisa doorashada marka halkan waxaa la rajaynaa inuu xisbi cusubna ku dhawaaqo ololihiisa doorashada halkan ka bilaabo iyo mucaaradnimadiisa ninkii ay isku dhacsanaayeen uhuro kyaata ahna meesha ka baxay hadda waxaa joogo nin ay isfahansan yihiin oo layirahd william ruto ninkaas oo madaxweyne cusub ka noqdo dalkan halkan kenyana si nabada ayaa lagu soo dhoweyn doonaa أن تاجر فر إذا قال فر بدن لو دياري ما دام شعبك تاجر سن وجد إنه يروي أدو بدن ينفر جدو. قد بقدم بيا كسر قادن دو نجوني وحوي شركة أما شركة الرجال يين ورد حمرة مدحون حسن شق محمود يو ايه. إنك لو قم جعاب وسيلانيو. مدحون حسن شق محمود يو. إنك أسرع بيحي. بيحي. shirkaas hadaan ka hadalno musebiixi waati oo sheegmeesha ka qayb galo arooskii saadiq jon iyo gabadhii madaxweynaha halkaas uu ka dhacay cismaaiil cumurgel gabadhiisa marka labadoodaa arooskaasay meesha utageen laakiin ninkii layraa muse biixi wuxuu diiday in arooska kadib kulan is araga oo issalaan ah inay yeeshaan asigai xasshi maxamuud miis arki karno yiran xasshi maxamuud haddii wadahadal oo noga dhex maraayana wadahadalkaas waa mid caalamka ogyahay waa mid toddoba sharuudood ani aan soobandhigtay a ka mid tahay in somaaia xorumiada loo daayo ay ka mid tahay in dadka cabeesha caalamka soo dhex gasho a ka mid tah <muchimitavu>, uh, waxyaabaha lagu heshiiyey hadhow in cadeyntooda in la fuliyo in guddi loo xilsaaro barnaamijyo fara badan oo aan dhammaanayn nosoo bandhigay <muchimitavu> waxaa la yihi marka waxaas hadda wadahadalkaas iyo baramijkaas wo dambeeya dowladaha turkiya iyo norway a ku jiro ayagaana go-aan ka qaadan doono taasna wadahadalkaas dbe lakiin hadda is arka maadaama ninkii la yia xasan maxmuudn madaxweyneha cusub ee soomaliya yahay adigna madaxweynihiiweli a tahay ssomaliland is arko kulan yaasha intaasuu diiday wuxuuna yi an isma arki karn ninkaas marnaba isma r karno marka waxaa loo maleynaa in waxa soomaalia horta hagaardaamiye somaaliya iyo somaliland iskusoo dhawaadaan wax hagaadaameey waaa ugu hore dowlada jabuuti dowlada jabuutisacabka soalld wax u arkaan in dowlad wanaagsan ay tahay ee soomaalia mna ka neaso kama nexeyso soomaalia maad cabdillah farmaajo markii u jooga xasan caliheyrre ay joogeen wafdigii wadahadalka gala xasan cali her hogaaminay xasan cali kheyre wuuu ka sheega weji ka weji u sheegay muuse biixi iyo dadka madaxda kaa somaliland xilka raiisal wasaaraha iyo madaxweynaha xataa adaad rabtaan waa idin siinanaa anigi farmaajo illa

qubadoodiioo isku sii biirto soomaaliya o dib umidoodo maadaama asaga dowladda yar oo yahay jabuuti oo hal milyanoo qof aan dhammayn beri ka maal in la dhihi karo jabuuti soo xaro haddii kale dhegta logu dhifto marka waxaa waxayaabo badan laisku dhifsanaya mal umurgel marka dadka hagardaameeye soomaaliya y somaliya inay iskuso dhawaadaan ayuu ka mid yahay asagaana ka dambey d ia waan isku soo dhawaansha beeraho muujinaho